marka ayaad maqli doontaan ninka lagu dhawaaqo baarlamaankiina weli waa fadhiyo gidina waxa la sugayaa soo baxayo ninka noqon doona ra'iisul jamhuuriye dadka Soomaalida ay ugu horeeyay kuma gaarka ah hadda ayaad waxa la tirinayaa dadkii magacyadii ku soo baxay ra'iisul jamhuuriyaha intii magac oo dadku doortay marka ayaa la ogaanayaa ninkii ugu tira badnaa oo ra'iisul jamhuuriyaha noqon doona mardhow waxaanu maqli doonaa oo naloo sheegi doonaa oo lagu dhawaaqi doonaa magacii ra'iisul jamhuuriyaha jamhuuriyadda cusub ee Soomaaliya ee ka koobanta Somaliland iyo Somaliland ana dhagay sida qaynuunku uu doonayo waxa in la doortay noqon kara jamciyada ragga abaada cadadooda thuluthayn ninkii ay vootisa haddii markan ugu horeeyay la waayo aqlabiya 3 meelood u dhig 2 ah marka lagu aqlabiya saaxiqa Abdullah Usman Janto Teste boqol iyo 7 مقرهيان oo ra'iisul jamhuuriyaha dalka Soomaaliya waxa loo doortay Abdullah Usman ee loo weyn oo aan la qaadi karin baad madaxa iga saarteen waan idinku mahadinayaa ixtiraamka aad ixtiraamteen ilaahayna waxaan ka baryahayaa inuu ila qabto adinkana waxaan idin leeyahay waxaan idinka doonayaa haddii inaad xilka aad saarteen aad ila qabatiin manta waa mahad ilaahi maanta dadkii midowye maanta waa maalin weyne maanta madaxiin banaani maanta waa maalin weyne maanta madaxiin banaani maanta markii dulkeena maanta lama marin karaayo maanta waa maalin weyne maanta madaxiin banaani maanta dhaxaan muugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana haysee almaalu hashee almaalu